maanta maalin dadka Soomaalida ay shucuurtooda kacsan tahay waaye Toobi waxyaalaha ay sameysay heshiiskii kooda Janaayo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed badayna lagu dhacayay runtii aadan waxu nahay dawladda maanta way ka dhidhisay anaga ka baarlamaan ahaanne insha Allah indhahaana taagan Soomaaliya waa dal soo koraayo runtii hadda waxba anagu ciidan iyo hadda cunan qabateentana naga qaaday oo alxamdulillah xilli fiican xilli aan ka xunnaa way jirtay xilli aan shabaabkii aan iska raacdaynayna sidoo kale madaxweynaha sheegay dhibaatada jirta waxa waaye shalay ayaga abuuray shabaab Itoobiya maantana maanta Janiska oo la haysto oo shabaab dabada laga galay la baabi'inayo insha Allah sanadkan gudihiisa aan rajaynayno inuu naga dhamaado ayay fursad u abuurayeen kali wax kale qaban karaan malahan Muuse Biixi iyo maamul goboleedna ma bixin karaan badda Soomaaliya badda Soomaaliyo cid oo galaanaysa malahan dhammaanteen waxaan diyaar unaan nahay shacab iyo dowlad baynaan ku dhimanno oon ku dagaalanno Soomaaliya waxay taagan tahay xilli ka duwan xilliyadii hore Itoobiya mar walba danay lahayd mar walba badda Soomaaliya way gaadaysay wayna waa waqtiyo badan muddooyin badan ilaa 1800 bad inay hesho dalkan ay ka hesho bad way raadinaysay Itoobiya maanta laakiin waa ka dhiidhinaynaa waxa dhibka ay wado Soomaaliland dad walaalaheena Soomaaliyeeda joogo qabiil Soomaaliyeeda degan dhibaatada dhexmartay ee dowladii kacaankii iyadu waa la xalin karaa oo dadkan shacabkaani iyadu isma diidano shacabkeenan oo koonfureedno dhibaato uma geysanina dowladii kacaanka ayaa dhibaato u geysatay dhibaatadiina Soomaaliya way ka heshiin kartaa wax walbona dhex yaallo waana ognahay dadka weliba hadal jeedintoodii xalay aan fiirsanahay falcelintay ka falceliyeen runtii aad u mahadsan dadka Soomaaliland joogo ay ku sugan dhammaantood inay diyaar u yihiin inay waxa Muuse uu wada inayna ogolaanin marka insha Allah anagu dhammaan Soomaali weyne waxaan diyaar u nahay dalkeena inaan difaacno taa ka dhulkeena uma ogolaan doono Itoobiya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.